السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدنا جمعة ونعكسن سدوا كلا كلا تونا عكسن كنا سدوا هذا برنامج كاين كل وداقنا شيكو ينك حساب بدنا بوليوود كي كونفر هندي كجران فضلا داود دي أتي صاحبنا وعصب جنال كان سبسكرايب نصار صاحب هذا جوك تدنا وحنا مقال كنا شير قرية يقوانا ذو حقات هست لوم عبا جناني أو لقى صوب من فيلم كتير بالآر وهاس غير بدن تاسو دم عن لوم وجي إيموشن كأما دم عن درين كغير هذا الشاشة دك صوب من ديك دونان هو جامي عشان فيلم كان هبقوه هرايو ميج استرام جران جير إن تي آر سوبر ستار أجي ديفجان إي آليا باد داركتر كلوم مع أسر جمال لوم مع جارف فريما غير هذا بدن إيسو كلو دنيج إي أكشن كان هو صوب من ديك هاس كلوم مع عبا جناني oo lugu soo aadiyay toddobaad ka hor intaan la soo bandhigay goos-gooska filmkan taa dartay saaxiibada qiimaha badan heeskan waxay soo koobtay qiirada filmkan uu leeyahay waxa lagu tusay dhibaatooyin kala duwan raam jaran oo askari ah dabcan u geysanay ciidamada ingiriiska meestiyaasha xilli hore hindi ka tirin jireen ninka lagu magacaabo NTR iyo dadkiisa dhibaatada lagu hayo Aliya Bad ka wadaran Ajay Devgan emotion kaalin weyn ka qaata markii lagu soo duulay tuuladiisa iyo dadkiisa dhibaatada loo geysanay iyo sida uu difaacay saa dartay markuu waxa muuqatay bal ar inuu yahay film dabcan nafta hore doonan hoggaamiyasha mashruucan sidoo kale dabcan fariintiis ay ku xeen daabantay ama ku tanto arima qadiyada wadaniga oo laga hadlay xilli hore dhibaatada gumeysiga ingiriiska u geysteen filimkan xisaab badan waxa la daawan doonaa 7 Janaayo 2022 heeska janaani waxa dabcan cirku si qaad hadalaynta filimka Triple R waa mashruuc weyn oo qof kasta uu sugayo sidoo kale saaxiibada qiimaha director kale ugu magacaara Jamoli oo dhankaasi magaalada Janaayo ku sugnaa soo bandhigay heeska janaani wuxuu sheegay filimka Triple R qiyaas ahaan inuu socon doono 3 saac iyo 6 daqiiqo sida uu badan tahay sababta filimkan waqtigiisa loo dheereeyay waxay tahay rag awood badan la isugu keenay ama shakhsiyaad awood badan oo qof kasta wuxuu u baahan yahay kaalin dhameystiran marka Triple R 3 saac iyo 6 daqiiqo ayuu socon doonaa sida Jamal uu sheegay toddobaadka dambe waxa la soo bandhigi doonaa goos-gooska mashruucan ayada daawashadiisa ay ku beegan 7 Janaayo 2022 qofkii daawada heeska qiirada banjanaani laga soo bandhigay filimka Triple R aragtidiisana la wadaago bal markaana soo qaadana saaxiibada qiimaha badan filimka weyn lagu magacaabo Baramaster maanta ciwaanada ku soo laabtay waxaan la sheegay mashruucan xilliga la daawan doono si hor dhac ahaan laakiin maalmaha nagu soo foole ayaa si rasmi ah la qaadana qaybta koowaad filimka Baramaster xilliga la daawan doono kan waa film dabcan qiyaaliga saaniska ka hadlaayo action iyo sidoo kale fariinta superhero ee hoggaamiyaal waxa ka yaran Birka Bori Aliya Bad halka dabcan garab ay siinayaan Amitabh Bachchan Nagar Juna sidoo kale gabadha lagu magacaabo Moni Roy iyo jilaal kale ee Karan Johar filimkan wuxuu ku dhawaaq 4 sano ka hor ilaa iminkan lama daawan daruufa kala duwana qabsadeen waxa directorka Ayan Mukurji saadirtay hadda waxa la daawadaash qabad waxa lagu dhawaaqi doonaa maalmaha nagu soo foole waqtiga rasmiga la daawan doono Baramaster waxaan u badantay 9 September 2022 in la daawan doono waana akhbaar ay ku farxiin taageerayaasha Ranbir Kapoor maadaama ugu dambeyntii xidigan filimkiisa waqti loo heli doono dhinaca kale newska xisaha la jira waxa qayb ka filmka lagu magacaabo Circus oo dabcan Ranveer Singh labada door ku matala Rohit Shetty directorka waxa lagu dhawaaq in la daawan doono 15ka July 2022 director Rohit Shetty shaqo ka go'an Surya Fansh wuxuu theater ku saaran yahay wuxuu noqday heat superhero u dalay cilaba 200 karo u dagaalamay suuq ku gaari lahay sidoo kale tan wuxuu dhameeyay shaqada filmka Circus oo Ranveer Singh labada door ku matala Pooja Haj iyo sidoo kale daawadaash qamada xidigta lagu magacaabo Jacqueline Fernandez ee la jilayaan mashruucan uu dhameystanay waa dabcan madadaal dhameystanay jahwareer marka 15ka July 2022 dabcan la daawan doona sidoo kale Rohit Shetty wuxuu qorsheynayaa sanadkan ugu soo far inuu bilaabo shaqada filimkiisa weyn Singham 3 oo superstar Ajay Devgan hoggaamiyay ka sidii dabcan filimkaas loo daawado 15ka August 2023 sida dabcan qorshaha uu yahay Rohit Shetty uu qorsheynayo saaxiibada qiimaha badan bal markaan aan soo qaadana filimada Antim Satamifa Jayata to Historia Fanshi maxaa u rigalay maanta Jimca subaxdi hor waa ka hadalnay galabkii ee feedkiina dabcan markii la fiiriyo xoogaa sar u kac yar ee sameeyeen Antim markii aan filino filimkan saaxiibada qiimaha badan xoogaa sar u kac kale u sameeyay feedkii wuxuu gaar 20 ilaa 20 boqolkiiba galabkii wuxuu joogay 20 ilaa 20 boqolkiiba saadirtay qiyaas xilli hore waxay muujinaya filimkan 4 karoor ayuu keenin doonaa ama waxa laga yaabaa dabcan 5 karoor inuu gaaro sidoo kale markii la fiiriyo saaxiibada qiimaha badan filimkan waxa la salaamay qaan joogistiis ama ka qayb qaadashadiis wax weyn macna badan ma aysan u sameeyay maalinta koowaad dadka intooda badan way ka baaqsadeen waxay isleeyeen filimkan ayuu Sharma hoggaamiyay ka laakiin waxa la yaabaa weekendiga sabtiga xad in filimkan sar u kac xoogan u sameeyay maadaama la ogaa Salmaan Qaan inuu ku leeyahay door dhameystiran in aqal Satamifa Fajayta tu asigana wuxuu iska noqday qalabaad ee filimka subaxdii hore si liito ku furmashan ilaa 15 boqolkiiba laakiin galabkii fiidkii xoogaa soo kac wuxuu soo gaaray 15 ilaa 18 boqolkiiba overall waxa la rajaynayaa maanikiis labaad filimkan 2 karoor ibar ilaa 3 karoor inuu keenin doono marka waxa la saansaanta guud ee jirta waxay tahay Antim iyo Satamifa Fajayta tu ma jirta film factor u soo gasho maanik wad ganacsi adag inuu sameeyo saadartay marka toddobaadka dambe hadduu ala inmo 3 December waxaa soo bixi doona filmka Tadab oo lagu soo caanbixinay Ahan Sheeti Wiilka Sunan Sheeti filimkaas waxa la leeyahay fariin ahaan oo ka duwan kuwa haatan masraxa saaran
waa macquul leh marka dadab inuu bilaabash adag la imaado oo filimkaasi fiican u gudmo sababta waa romance ee argudasho iyo sidoo kale action isku jiro marka waa macquul daawadayaasha inuu soo jiito gaar ahaan dhalinyarada qoysaska dabcan theaterka soo aadan si ay dadab u daawadaan laakiin waxa leh antim iyo satamifa jeeta 2 maalmaha ka waday ku fashilmeen daawadayaasha intooda badan masrax inuu ku soo celiyaan saaxiibada qiimaha badan Soria Fanshi asigana waxa leh ku dhawaad 1000 theater la siiyay dadkii safar asiga guda galay saadirta mashruucaan xisaab badan tartiibtiisu u qaraabana sida hadda muuqato subaxdii hore wuxuu ku furmay diiwaan gashan dabcan 9-10% ku furmay inaa kala ka fiidkii galabkii markii la fiirshay wuxuu gaaray 10-15% gaaray filimkan xisaab badan waxa la tiyaatarada ku yar maahane ee loolan culus u gelinaa labada filim masraxa ku cusub inaa kala qiimaha tigidka lagu daawanaa waajib ama ugu jaban yahay sababtoo ah todobaadka afraad uu guda galay factoras iskaashada awgeed qiyaasta xilli hore waxay muujinayaan dabcan filimka lagu magacaabo Soria Fanshi in uu keeni karo 80 lakh ilaa 1 crore hadii 1 crore uu keeno jimcadiis afraad waxa leh waxay u noqon doontaa guul weyn weekendigana sabtiga haddana hubanta filimkan sare uu ka xoogan uu sameyn doono maadaama uu ku xoogan yahay gobolka weyn ee maharashtra marka Akshay Kumar tiimkiisu waxa wax weyn u ah ayadoo masrax ay qabsadeen antim iyo satamifa jeeta 2 inuu ka garab gadmaayo oo weliba uu joogo todobaadkiis afraad dhankaasi koonfur hindi markii aadna dabcan waxa haystay ciwaanka filimka lagu magacaabo Manadu hoggaamiyaha Salim Barsam STR ama dabcan aktarka lagu magacaabo Simbu oo soo laabtay filimkiisana si adag u gadmay Dayone wuxuu sameeyay ganacsi adag oo la imaad excellent business ayuu sameeyay Manadu maadaama uu soo xaray 8.4 crore ganacsigiisa guud markii hindi la isku daro filimkan xisaab badan laakiin saaxiibada qiimaha badan Tamil Nadu Kaleena wuxuu ka keenay 7.1 crore sidaas ayuu dabcan wuxuu qayb kaga noqday filimada sanadkan 2021 lacagaha ugu badan soo xareen weli markii la fish aktarka lagu magacaabo Simbu kan waa mashruuciisa ugu bilaabashada wanaagsan sanadkan waxaa ka lacag badan oo kaliya Dayone markii la joogo Tamil Nadu Master oo 20 crore keenay maalinkiisa koowaad Anathe 4 crore keenay Tamil Nadu Kaleena ka hadleena Karnaan oo keenay 10 crore Manadu wuxuu soo xareeyay 7.75 crore in akal doctor wuxuu soo xareeyay 6.9 crore sida dartay markaa aktarka lagu magacaabo Simbu wax weyn u taa filimkiisa inuu safka hore ka soo galay filimada sanadkan Tamil Nadu sameeyay ee dabcan lacagaha ugu badan soo xareen filimkan saaxiibada qiimaha badan waxa la leeyahay wuxuu heystaa hanaan kasto ku guuleysan kara sababta qolyo ajirada qiimaha reer Tamil waxay ku iibsadeen filimka Manadu 13 crore hadii uu soo xareeyay 20 crore ay noqon doonaa film guuleystay uuna sameyn kara sababta Dayone kaliya ayuu Tamil Nadu ka soo xareeyay 7 crore ka badan sida dartay markaa Manadu wuxuu heystaa janis kasto oo ku guuleysan kara kala daawadayaasha qiimaha badan filimka lagu magacaabo Liger oo Vijay Devragandai aanan yaa bandho hoggaamiyalkiin soo kala tan feeriyahanka maruuc cadaaga boxing-ka looga haray Mike Tyson asiga door muhiim ah ku leeyahay jadwalkiisa dhankaasi Las Vegas uu soo idlaa waxaana la wadaagay todobaadkii kooban ee xasuustii mashruucan shaqadiisa gudaha Mareykanka bilaabatay gaar ahaan dhankaasi Las Vegas hadda uu soo idlaa jadwalka gudaha Mareykanka dhawaan waxaa lagu dhawaaqi doonaa filimkan waqtiga la daawanayo kan waa filimka aan fariintiisa boxing ay tahay Liger waa mashruuc ugu horeeyay uu sameeyay xiddiga la wada jecel ee Vijay Devragandai oo noqon doona ban indie movie ama film hindi oo idin laga daawan doona marka filimkan shaqadiisa way soo idlaatay film sameeyaha lagu magacaabo Bruce Jenner mashruucan agaasimayn wuxuu sheegay maalmahan ugu soo foole in si rasmi ah la qaadan waqtiga la daawanay filimkan waxa producer ka Karan Johar saadartay marka Liger shaqadiisa way soo idlaatay saadartay nasiib u aan lahayn saaxiibada qiimaha badan Vijay Devragandai Mike Tyson iyo Anaya Bande oo shaqada filimkan dhankaasi Mareykanka soo gabagabeen saaxiibada qiimaha badan guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka xisaab badan ee Bollywoodki koonfur hindi ka jiraan intaas aan ku soo idlaynana fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar saaxiibada joogtadana u xira muqaalka no share garaya oo ku maasantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.